doorashada Soomaaliya dhinac walba ay ka fadhiisay xilligan lacag laan baasan ayaa la soo tabinaya sanadkan musharaxiinta xilka madaxweynaha oo ahaa kuwa ugu badan ee lacag ka keenay jirada dibadda ayaa ku sugan jahwareer dhinaca jeebka ah qaarkood ayaa la aaminsan yahay inay raadinayaan dariiq fudud oo ay tartanka uga bixi karaan waqtigan dalalka imaaraadka qatar sacuudiga suudaan masar iyo kenya ayaa siyaabo kala duwan dhaqaale badan iyo mid yarba ugu bixin jiray marxaladaha doorashada soomaaliya lacagahani ma ahan sida kuwa reer galbeedka oo lagu bixinayo geedisocodka doorashada ee waa mid tuugeysi ku imaan jirta dalka oo mar walba lagu soo saari jiray madaxweyne madax furasho loo haysto xogo laga helay ila xogogaal ah ayaa sheegaya in dhowr musharax loo soo diiday gacan dhaqaale oo ay dalal carbeed weydiisteen halka tiro aan badnayna loo sameeyey ballan aan waqtiyeysnayn haddaba su'aasha ugu badan ee maalmahan suuqa taalla waa sababta carabti u diidan tahay inay lacag bixiso midda koowaad waa qiyaanada siyaasiyiinta soomaalida jaajuusin carbeed oo soomaaliya jooga ayaa tabiyey in musharaxnimadu shaqo ka noqotay soomaaliya waxay kooxdaasi u tabiyeen dalalka ay u shaqeeyaan inay jiraan xubno isu soo sharaxa si ay dhaqaale uga helaan musharaxnimadooda xubno badan ayaa is-sharaxa iyagoo og in aanay haysan fursad ay ku guulaysan karaan balse taa beddelkeeda waxaa u sawiran inay carab ganacsato ama qabiil wax uun kaga heli karaan damcooda lacagtaasna lama isticmaalo wax ka badan 300 waxaa kaloo carabta niyajabiyey sidii loo maamulay lacago loo soo dhiibay madaxda maamulada doorashadii 2016 lacagahaas ayaan loo adeegsan ujeedkii loo soo qaaday waxaana inta badan jeebka ku shubtay madaxdii maamul goboleedyada ee xilligaas waxaa kaloo jira dowlado lacag bixiyey intii uu jiray nidaamka farmaajo si maamulka loo qashqashaado ama loo tuuro iyadana waxaa la xaqiijiyey in sidii loo qorsheeyey aan loo isticmaalin arrintani waxay dhashay inay carabtu badi ka aamin baxdo siyaasiyiinta soomaalida midda labaad waa dowladda maraykanka dhowaan wafuud ka socotay xafiiska UNK ee soomaaliya iyo xubno sarsare oo maraykan ah oo arrimaha afrika qaabilsan ayaa safar ku maray dhammaan dalalka saameynta dhaqaale ku leh doorashada soomaaliya maraykanku wuxuu aad u xoojinayaa in la joojiyo lacagaha lagu fasahaadinayo doorashooyinka soomaaliya dhowr waddan ayay maraykanku u sheegeen inay dib uga degaan faragelinta maaliyadeed ee doorashada soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweyne joe biden waxaa dalal badan oo soomaaliya jahwareeriya ku bilaabatay xisaab toos ah iyo dabagal biden waxa uu ka shaqaynayay tan iyo markii uu xafiiska yimid in ameerika soo ceshato hoggaankeedii adduunka midda saddexaad ee dhaqaalihii carabta weli lagu la'yahay waa hubantila'aanta doorashada soomaaliya iyo hubantila'aanta musharaxiinta geedisocodka doorashada soomaaliya ayaan weli sugnayn iyadoo marar badan uu fuli waayey jadwalka doorashada soomaaliya dalalka carabta qaarkood ayaa la sheegay inay weli ka shakisan yihiin inay doorasha dhici karto musharaxiinta uu tartanku dhabta ka yahay iyo kuwa wasiir raadiska ama jeenar raadiska ah ayay sidoo kale weli ku wareersan yihiin carabtu haddii carab wax laga waayo musharaxiin badan oo hadda loo arkay inay culus yihiin ayaa ka hari doona tartanka waa hal ama laba musharax xubnaha awooda inay xoogaa jeebkooda iska wadaan marka isha la mariyo dadka u taagan tartanka xilka madaxweynaha soomaaliya dadka xogogaalka u ah lacagaha laga keeni jira waddamada carabtu waxay sheegayaan in sidaan oo kale aanay hore u dhicin oo xilligan ka hor ay carabtu wax bixin jirtay maxay kula taadiga